kulanti wanaagsan waxaad ku soo dhawaataan wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda qodobada aan idin haynaa waxa ugu dooroon wararka ugu dambeeya ciidamada dawladda oo weerar culus ku qaaday wabxo dagaalna uga saaray al-shabaabka ku sugnaa xogta horjoogayaal ka tirsan qawaarijta oo lagu dilay weerar qorsheysan oo ciidamadu ay ku qaadeen degmadaasi iyo dhaqdhaqaaqyo culus oo maanta ka socda xuduudka ay wadaagaan galgaduud iyo hiiraan ayaan idiin soo gudbin doonaa qodobada kale waxaa ka mid ah dawladda federaalka oo xabsiga dhigtay odayaal ka soo jeeda gobolka hiiraan oo dhowaan heshiis la soo galay al-shabaab taliska booliiska gobolka banaadir oo ku dhawaaqay in boorkii dhowaan muuqaalka uu ku soo duubay afhayeenka al-shabaab cali dheere lagu sameeyey gudaha magaalada muqdisho iyo howlgallo guriguri loogu baaraya caasimadda oo ka socda gobolka banaadir khatarta amni ee ka jirta muqdisho oo meesha ugu sarreysay gaartay iyo maamulka gobolka banaadir oo ku dhawaaqay qorsho cusub oo looga hortagaya dhagaraha cadowga shir u dhexeeya wadamada ciidamada ay ka joogaan soomaaliya iyo dowladda dhexe oo ka furmay magaalada muqdisho iyo admis oo dhowaan ciidamadeeda kala baxaysa soomaaliya qodobadaas aan ku faahfaahin doonaa warkee buunaha haddii laga helo waa 23 January 2023 daawada nagala qayb qaado faafinta warkan adigu gaarsiinaya asxaabtaada kuna sheer garaynaya baraha bulshada waad ku maasantaa qaybta kumatiga haddii aad nagu raabta aragtidaada mar kale kulanti wanaagsan aynu ku bilownay wararka naga soo gaaraya gobolka galgaduud ayaa sheegaya in ciidamada dowladda federaalka soomaaliya gaar ahaan ciidamada danab weerar culus ay ku ekeeyeen magaalada wabxo oo ay ku sugnaayeen xubno badan oo ka tirsan al-shabaab oo dib ugu soo laabtay magaaladaasi kadib markii ay soo baneeyeen ciidamada dowladda federaalka iyo dadka deegaanka ciidamada dowladda federaalka soomaaliya kuwa dadka deegaanka ayaa xalay saq dhexe waxa weerar culus ay ku ekeeyeen fariisimihii kooxdu ay ku lahayd degmada wabxo ee gobolka galgaduud waxaa la sheegay in dagaal culus oo u dhexeeya labada dhinac halkaasi uu ka dhacay khasaare xooganna kooxda lagu gaarsiiyey ila waradyo dadka deegaanka ayaa warbaahintu xaqiijiyey in al-shabaab ay iskaga carareen wabxo sidoo kalena meydad iyo dhaawacyo fara badan ay uga tageen fariisimaha lagu weeraray saraakiisha ciidamada dib uxoreynta deegaanka ee howlgalka fuliyo hogaaminaysa ayaa dhankooda warbaahintu xaqiijiyey in al-shabaab ay ka dileen horjoogayaal iyo maleeshiyaad badan kuwaasi oo ku sugnaa xerada weerarka ay ku qaadeen ciidamada halka dhanka ciidanka dib uxoreynta deegaanka ay sheegeen in uu ka dhintay hal ruux wabxo ayaa noqotay furin dagaal oo ay isku badbedelaan al-shabaab iyo ciidamada dowladda waxaana horay uga soo baxay magaaladaasi ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo mar gacanta ku dhigay hase yeeshee hadda dib ugu laabtay dhanka kale dhaqdhaqaaqyo culus ayaa maanta ka socda wabxo iyo deegaanada hoostaga waxaana la sheegay in halkaasi ay soo buuxdhaafiyeen al-shabaab fara badan xuduudka ay wadaagaan gobollada hiiraan iyo galagaduud ayaa dhaqdhaqaaqyada ugu adag xilligan ay ka socdaan iyadoo ay sheegeen saraakiisha ciidamada in al-shabaabka ka soo cararay gobollada mudug iyo galgaduud ay isku dayaan inay jabsadaan wada ay uga baxaan gobollada dhexe si ay uga tallaabaan webiga uguna gudbaan dhinaca gobollada shabeellooyinka ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ayaa dhankooda abaabul xooggan wadaa kaasoo ay uga hortegayaan in al-shabaab wada ay helaan waxaana la qorsheeyey in weerar dhowr jeer lagu qaado si loo soo afjaro qaybihii hore warka ayaa daawanaysaan dowladda federaalka soomaaliya ayaa xabsiga dhigtay odayaal dhaqameedyo dhowaan heshiis la soo galay kooxda hargagixisada al-shabaab kuwaasi oo ka soo jeeda gobolka hiiraan ciidamada xoogga dalka soomaaliya gaar ahaan guutada shanaad qaybta 72aad ayaa magaalada beledweyne shalay gelinkii dambe waxay ku xireen odayaashan oo tiradooda lagu sheegay in ay gaarayaan ilaa iyo 6 ruux ciidamada iyo odayaasha waxay ku soo qabteen howlgal qorsheysan oo ay ka sameeyeen tuulooyin hoostaga halgan oo gobolka hiiraan ka tirsan odayaasha ayaa dhowaan tegay deegaano ku yaala galbeedka magaalada beledweyne oo al-shabaab ay ka taliyaan kuwaasi oo kooxda la soo galay heshiisyo ku aadan in ciidamada beeshooda ay ka saaraan dagaalka ka dhanka argagixisada ee jabka xoogan kooxda lagu gaarsiiyey ilaa iyo hadda lama oga in odayaashan la soo xiray lagu maxkamadayn doono magaalada beledweyne iyo in loo qaadayo magaalada muqdisho ee caasimada dalka si maxkamad loo soo taago odayaashan ayaa jibiyey amarkii dowladda federaalka soomaaliya ahaa inaan lala macaamili karin kooxda al-shabaab oo dowladda iyo maamulada dalka ka jira dagaal xilligan ay kula jiraan maalmo ka hor maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun xabsi 5 sano ah waxay ku riday odayaal shabaab heshiis kula soo galay degmada xarardheere ee gobolka mudug maamulka hirshabeelle ayaa 20-kii bishan waxaa digniin culus uu ka soo saaray hoggaansamidda awaamirta al-shabaab waxaana uu sheegay in cid kasta uu hoggaansata in ay u xukun tagto al-shabaab tallaabo laga qaadi doono dowladda federaalka soomaaliya ayaa wadaa dagaal jihooyin badan oo ay ku qaaday al-shabaab si gebi ahaanba kooxda loo soo afmeero
دنك كلام مملكة قبل كبنادر أيها سو ساري وردد بدن فتح كون غذي كاسيو إن باركي دوان أو كسو دوبين مقالكا أفيانك على الشباب علي محمود راجع على دار الوقود أبعي مقالة مقدشة عاصمة دالكا شير حلايكا دعي مقالة مقدشة عاصمة دالكا أو سراكيش عيدا مدى أمانك أي جوغان أي وحا قد بدكي تشيدي تاليها قيبته والي وعاديه إي بوليس قبل كبنادر إساقو الشيغي إن على الشباب علايس بدان لساري حلقان جبحو قند وكسو قاريه والقلادة كسعودة فرمان هوريه taa beddelkii dana kooxda wulis taamane ay ku leedahay gobolka taliyaha ayaa intaas waxa uu ku daray in boorkii cala dheere uu shirka jiraayid ku qabtay lagu sameeyay gudaha magaalada muqdisho caasimada dalka boorkii cala dheere uu ku hadlay waxa lagu sameeyay muqdisho hadii aan baaritaanada wadno oo horey u socono waa ku tagi doona meesha lagu qabanayo ama lagu sameeyay ayuu yiri mar uu hadlay taliyaha ayaa sheegay in ay jiraan dad badan oo si hoos ula shaqeeya al-shabaab isla markaana loo baahan yahay in tallaabo laga qaado ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya ee isku jira booliska iyo kuwa hay'adda nabadgelyada sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA ayaa howlgalay isdaba jooga waxay ka wadaan gudaha magaalada Muqdisho caasimada waxaana xilligan socda howlgal guur loogu baarayo gobolka Banaadir si abniga loo adkeeyo dhanka kale maamulka gobolka Banaadir ayaa shaaciye qorshe wax ka bedeli kara halista abniga xilligan ka jirta Muqdisho gudoomiye ku xigeenka abniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Deeriye oo ka qayb galay kulanka abniga ka dhacay magaalada Muqdisho caasimada dalka ayaa ka hadlay qorshaha cusub ee abniga caasimada loo dejiyay qorshahan cusub ayaa waxaa sare u qaadaya wada shaqeynta shacabka taliyaasha saldhigyada iyo maamulka gobolka iyada oo gudiyo waaxeedyo loo sameeyay xaafadaha kala duwan si ay si dhow iskaga warayaan maamulka gobolka iyo bulshada ku nool magaalada Muqdisho qorshahan oo lagu rabo in lagu ogaado xogta qarsoon ee ku jirta guryaha ku yaala gobolka Banaadir iyo banaankiisa intaba wixii ka jira in lagu ogaado ayaa la doonayaa annaga oo kaashanayna dhammaan dhinacyada kala duwan sida ciidamada shacabka iyo maamulada kala duwan ee ka jira gobolka waa in aan isku taagnaa la dagaalanka kooxda ayuu yiri mar uu hadlayay Maxamed Yabo qorshahan cusub ayaa loo arkaa inuu yahay mid wax badan ka bedeli kara hannaanka ay u shaqeyn jireen ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya iyo in abniga gobolka Banaadir uu qorshahan furo u noqon karo in gacanta lagu dhigo isla markaana laga hortago weerarada iyo qaraxyada ay ka geystaan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ugu dambeyntiina wadamada ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya iyo dawladda dhexe ayaa maanta sharuuc uga furmay magaalada Muqdisho caasimada dalka waxaana shirkan si weyn loogu lafagurayaa la dagaalanka Al-Shabaab iyo sidii ciidamada admis ay ugu wareejin lahaayeen ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya abniga guud ee dalka shirka waxaa goobjoog ka ah wasiirada gaashaandhiga iyo taliyaasha ciidamada ee dalalka dariska ah sida Kenya, Djibouti iyo Ethiopia wasiirka gaashaandhiga Soomaaliya iyo taliyaasha ciidamada dawladda ayaa dhankooda fadhiya kulankan oo si weyn loogu gorfeynayo xaaladda amniga ee Soomaaliya dagaalka xilligan dawladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay kula jiraan argagixisada doorka ay ka qaadan karaan dalalka dariska ah iyo muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo tayada ciidamada iyo iskaashiga dawladaha dalalka Afrika si kastaba shirkan ayaa loo arkaa in muhiimad gooni u leeyahay Soomaaliya oo xilligan muujisay awood lama filaan ah isla markaasina Al-Shabaab ka salkacisay fariistamahoodii ugu waaweynaa guud ahaan tusaale ku soo gabagabeynaya wararka ugu dambeeyay arrimaha siyaasadda daawada dad ku cusubtay channel-kan ugu soo biir subscribe dhowr kuma kadibna fura gambalaalka tan iyo kulanti dambe aman Allah.